حكي مصرينا شفتها حمل نعمات وعمل شفتها حمل شفتها حمل شفتها أجاسن كجودة عافمات كجبل كبنادر إيه مسؤولين وهو جامن ويا يابو قشوك التجيس بيتل كجودة دك ماذا ضايني له ومعلمي أودن بيه لجسو شيء إنه كم قنطها كورن تدا يسقو جارسية طبعاً فوستو شدالا كا أوجو تلاقلي إنه يستعمالان مطر هذا كورن تدا مسؤولين تنايا كورمير كسمية دمان قباء وككوبين هاي اسبيتال كإيقو اندين دي وحايو باهن يهين داد كاسي وغورين وحاقوب تكها اللي أغاسمها عافيمات كقبل كبنادير وورباهن تقور بحي داق داي سو غارسيين اسبيتال كدايني لي باهي أشتال ديني لكجيري وحكامي دا إن اسبيتال كورن تلاعان وياهي أما مطرق أصن شاقينين شدالعان وحان أكوين إلا يتوان فوستو شدالا سي لو سي كفر غريو اسبيتال ك sidoo kale waxaan soo kormeernay qaybaha kala duwan ee isbitaalka oo ay ka mid tahay qaybta haweenka sidoo kale qaybta carruurta waxaan ku soo aragnay meelo badan oo kaga baahan yahay isbitaalka in maareeytay adeegyadiisa loo dhameystiro ay ka mid tahay qaybta haweenka sidoo kale qaybta carruurta aad u wanaagsaneed shaqo fiican ka socotay waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo maamulka iyo shaqaalaha isbitaal dayniile ee shaqada wanaagsan ka hayay haddana ay maamul gobolka banaadirna waxa xoojin doona adeegyada ka socda gobol ee isbitaal dayniile maadaama annahay masuuliyiintii masuuliyiintii gobolka banaadir u qaabilsanaa caafimaadka waxa rajaynaynaa marka labaad aan iimaaneyno halkan inay sidan ka wanaagsanaado qaybaha hadda gaabka ku jirana ay gaabka bix doonaan abuukar xasan cumar oo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka ayaa dhankiisa u mahadceliyay waxaan uga mahadcelinaynaa agaasinka guud ee caafimaadka gobolka deeqda shidaal oo maanta baahi badan loo qabay oo ayna soo gaarsiiyeen waxaan leenahay agaasinku waa ku mahadsan yahay hawsha ay hayaan waxaan ilaahay ugu baryaynaa in alla la garab galo safiya ismaan cabdulla dalsan tv muqdisho fogaysiis farxadle haddii aad joogtay dalalka midowga yurub uk canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro premier wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka jecel shahay premier wallet